هو الحقيقة فرع طبعا سواء طبقات وحالفوز وبعملها يا روشة اللي تلبك إنت إذا أنا بدك أخذل ونبط معها لأنها بلو سوء هو إذا شارك هو كيو قولة بيسكو سوء إذا قولة بيسكو سوء إذا قولة بيسكو سوء إذا خطرك على تعطي ما سنة بلو سوء هو إذا شركة هو إذا قطر داتا وحاسو آشا إسوى ديتا ليش تيرا ونطالا عيكاي ألا مطلبت دوبان دولة لاي waxaa inuu taala waxa isweydiiya waxa dagaal ku dhacay labada intee daa ka hadal waxa daa ka keenay isweydiiya saado wesa hadda xusuusta dagaal ay ku dhacay hadda xusuusta mid ka dib barbaro kala da ka dib barbara ay ku dhacay sidee ugu isbay dilin xad wada dagaal ka yeesay ay wada ka wada ka yeesay ku dhacay madaba ka dhacay dagaal ugu waayay wada ka dhacay كيف وانت مع العيلة العيلة هذيك اللي عيلة تعيك مع العيلة الحرية ما هي هي دوك مع وعيلة شك شك هذا كذا هو قط مشكلة هذا سهل وبهي هي تعب قدومي يا حلو عشان نبض على كهلا يتعديها كذا ويسوس الله يلا ومثلا الله يلا هذا وانت ذاك وحيد بنبض كتير كتير هذا ذاك لوك iyo biyaha badaha dekedaha madaafada waxa oo dhan dowladda leh dowladda dalka xukumi doontaa ayay hoos timaadaa haddii lagu heshiiyo waa talo oo xaarma la yeesho ciddii diida ciddii diida intaa ka soo horjeedsataa maxaa inooga xeeda haddii la yidhaaho wuxuubaa marka hadii laysa nabadu nabadu salbay nala doontaa حديث عاشق دار او كل بقول سو كل سطر دار ما يبا دار بلا سطر سطر دوتا او اي عربي دي عاشق هاي نبر ميل تطفي لما دايو او سودا دا وا دوي بتارو حدبه دي يتلي دي با وا لي ديري وحا لو دوت بيلايا وحتا كدور لما دا هلكي تاي ريت اعمال هاي في توصالي دوتا ولحتا كهوري بان دوتا كتي حليله وحنطور وحال دوري هي فيك الى نبطو خسر الى كوى هذا شهر نوكا لا يسكوها يسكو صار ولا كوى هذا شيء وابا نوكي هل تاتي من ابو طريق يقول لك شنو بيت كويس حال دورة الى وحا يقول لك الى نبطو اللي وطا وقلي الا يا الى وين نبطي قال لك وحا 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 لا يسكوها يوم دي لحالي او نبا يستطاع باي الى نبطو محل البيت gudoomiye waxaa kaloo idinka dardaarmaya nabadda iyo kaambeyga gaar iskali nabadda iyo kaambeyga doorashadu yay isirkii jirta nabadda yaan loo doonin cod ku biirso yaan lagu diidin cod ku diid hadday hataa kaambeyga ka gasho waxaa kaloo gudoomiye idin hor yaalo idinka sugayaa نبات عادي يسالك وحال بوغوري ولي وحال باتان ولي وحال باتان ديك الواحد بنو بخير الامور على صدرها ديك الواحد بنو الوصف بلدي تعبدها بلدي لقاح لسان اللي تعبدها حتى الاسود كمس بي لسان اللي وكوي قوائل تسقطي قوى ولو قبيل يروح يتلي
ألاقي حسن لاشو كسالة كعبد في بحضار العين ألاقي سالة وسيلة فريوة نبي محمد عليه الصلاة والسلام وإن يرمو النبي هاي بكة أيا رويا وحويلي وحاك واسا وحيدا وحرسو هيدا لقاها عندي سالة غيرتها قوي بمصوف هذا قوي بوهلوان كيرا قوعها لقاها حسالة بوهلوان قوعها
dadka maan habaarine daynahore sadka ma fogaa deegna waa u dhow dee dubax loo ku dhigay ciid doqon baan garadii degel baay nin yiilshalay oo diga gubta haysaday maantana diyaaru ah lama degay loo dalo oo nolol ka daal waday nin dabiib la leeyahay dii ku duuli maaye dadaltii haddaa dimay wax idaari baa jira ilmihii damiinihii iska daaguwaalo wuxuu diiqad geliyaa habartiisi dihatee diiwaanadaydii haddaa duutay yeelkay inaan dararo maantana xilbaaydidukeeye inaan deexda maa rabin deelaydu duciyo ciddii ay dacweyn leh noo duceyna leeyahay inta xariga diirtee midba darajo leeyahay dabar iyo mareeg iyo dabagelis ma noqon karo duruucdeeda waxay tahay mar haddaa isdubateen aniguna dad jira ahay wixii uu ka digay dhacay oo duudka laga jabay intii aan ku digan lahaa beelaha dabsaarka ah ama ciil istabila dan baan mooday keliday inaan dibita duugo dibitaanusuudalay afartaa dadeelay digsiiya ku soo noqo demanaha wadkiisi raggu waa isdili jiray dibna wuuba kaba jiray duubiguu ka naaftee weli dunida lama arag cuduraa dawalahay doqonina gooye naas dumar midkeebuu horaad iyo dambeed yahay isku ngoora duubtee bal hadduu dir kaba yahay wixii dhacay madowbaa nin baan uliya diir dahay oo dareenna kala galay ama daarda kala xidhay u dabaala mooye madari kala furan inkastoo ida kala timi dubka iigu yaalbaa ii dubaaxinaayo inuu ii darsanay haddaa igama saarno anigaba docdiisii dabayl bay gacaysee walaalkay hadduu diday naagdudaa la celiyaa amba maan ka daba tago dadka geelba sibir gudan dambi looma saaree nin dallihi hadduu jiro oo daagta kala yahay boqolaal sodaran baan aniguba ku dayree dibsa maan idhaahdo dabadhoogka geeliyo dabadeeda soo hano dhalintiyo duqaytida inta daaqadee badan dinaar iyo kale duluucdeedu waxay tahay isku duubnibaa shalay lagu daabay gudintee dila kareen maxaa dara afartaa dadeele digsiiyee ku soo noqo heybalada dustaarka ah wax haddaa bogsiin kara ninkii dooxa eelkee dilka waxa ballaysimay dulmigii la kawsaday calankaa daldalayo qarankuna ku dubay shalay ku dardoo xorriyaddii kooxdii aan duubtay keligooda dihinto lama aragu dahay oo anigiyo doqwaratada dushayada ku hooree durbaduu cutaabaa gees loo dudaayo dabadeedda gooyaan meelu ku daqadarbo dunudeedu waxay tahay sidii gaarka loo diray ragga daruuraha dabaysha u ribisee xaggayga duduuc iyo ducashay ku fooshaan wixii dalaka beerbana waxaa luugu dawgalay diir aan hambayn iyo ayaxdaba kayaab qaba oo gowstambeedyada dufaka u basaasi iyo dalqadooda mooye nina u dirin mana laha dadweynuhu daribta isla dhaqayaan nin sidaa u dayao duqii qabay islaanta lagu sii dardaaro iyagaa hilbaa duban
daryo ku koray halo deesay lugu yii deegaan ba oo ba ku kordo bidaayo deegaan ba oo ba ku kordo bidaayo waxay da wadaan hebel lagu yiri dadii ba lugu lugu duuka lugu xirayo la yiraahdo ka tagay deegaan ba oo ba waxay daa wadaan hebel lagu yidhi dartii baa duurka lagu xirayo la yidhaahdo kabatagay durbaabay u tubayaan intuu doodiyaayo hadday xidida qaabtee dirir bay kaxdiyaan nintaa daari kara male marka uu tilyaabaa laga daba dufaaya marka uu tilyaabaa laga daba dufaaya dadna goolkii maalin xidid dan leedahay danba loogu tabi jiray maata dayaakiyo digta kuu baxaysaa dushayday ku dhacayaan dulin iyo qaniin baa igu deedamaayo dalooshuu isleeyahay ninba meesha ugu dagan ee dubkayga tuubada degdeg looga sura karo magadigiga xoodo duumadii qabiilkiiyo maandooriyaa jira dadalaha sidayda ah dabqashada ka biyo daciif loogu talagalay dunuqdeedu waxay tahay halkuu dura qaniinyada dooliba afuufee duur xukaa iga kulul daanada igaadho cudurdaan waxaa jira dakhalkaa qadkee hore ay kugu sii dara afartaa dadeel digsiyee ku soo noqo demanaha warkiisi dadka waxaa ka soo dhacay dadka waxaa ka soo dhacay duruustii la barayo daarihii burburay shalay waxa maanta kaga daran iimaandaraasiyo nabaadguurka diintiya kaga dhacay damiirko dan waxaa ku noolahay saddexdii dahaaqood lagu furay dadkibadu dan waxaa ku noolahay dan waxaa ku noolahay runtu aranka rayso daadihii la yidhi been hadday dunida carab tahay dususkiiyo khiyaamadu loo dabeecad weeyaan nin dilaala mooye degmadaa ku noolahay nin dadayaal yidhaahdaa dulli buu ka qoraya hebel laga ducaystiyo manada hali doorooday xiyuu soo baxaa daamur baa la marayaa moolalkaana laga dilay dalabyadii u kicilaa markii gaala loo diray dikii maqasha daayacay ardayguna dadaalkiiyo dugsigii hadduu gabay diluu meel ka haystaa waxaa daa ka saarnayn isagoo doktoor noqon inuu darisatoo karo oo doolar heli karo ama dayday noqon karo dabanaa ku qobsiga ardayguna dadaalkiiyo dugsigii hadduu dabanaa ku qobsiga hadday dunida qaab tahay dulmi loo bareeraa dalkayga ma libsado hadday dunida qaab tahay dulmi loo bareeraa dalkayga ma libsado nin kastoo dakala galay qoluu dabada geliyo dembi dhacay mas-uul male markaad hebel duqaysaan hele ma dabqanaya ninkii doodka keenana ninkii doodka keenana dicaayada rakiis iyo waxaa lagu distanayaa cid baa kaa dambayso ninkii dooki kana boog looma waayo daabaqad iyo qaana dabagala dumbuqayga hayska leh dumbuqayga hayska leh waxaa loo guduwayaa inuu yoolka dacal maro ana waa nu dararay ninkii deynka iga qabay indhaha ku dayilaa waxaan u dabayaa mid midayna qulqula ah dad baan uris leeyahay dad baan uris leeyahay daasna waa ku furayaa markaa dabay idhaahdana gaas baan ku darayaa dabadiya kudiya qaal kala doora mooye marra waxa dubuurta ah ma idhaa ka digadago degalaaga uma dhalan degalaaga uma dhalan dubaha igu soo maqan lagu sii dareemo jeer dakharku iga dhaco igu dhaco kama sii digdin helo
darayada alaabaday darayada alaabaday xayta ii dareerto intaay daawadana tegin uga bara dar yeele digdigtana ku fiirnahay markayga casadamade lagu baadi doona iyo dugayeeda dilada bele daaba qabasha leh belo daaba qabasha leh daba qabay diidi baaxna uu waqota bele daaba qabasha leh daba qabay diidi baaxna uu waqota dulugaadu waxay tahay nacasada xukuumadda xuub doobiriya la sii badan oo shin eebba uga digay mooday inuu dadaal iyo dadalkiisa kala baxay afartaada deelay digsiiyee ku soo noqota ragii lagaa diday dabaq dooday baa yidhi dabaq dooday baa yidhi dabac laba wadaagee dalaca ku qaba baa dacarta ugu baxay ana waxaan ku daba karay nimaa ahaad isku diideen dabcas lagama bixiyee ku dartalada weligaa ducay dandeeyeen sida geesan loo horay iska dabahakaataa dimuqraadi lagu yeee degma haragta kaara ah isu daysta mooye isul guuxsha laga wacan codsi baa ku diri karo cod nimaa ku diri karo cod haddaa usoo dumo wuxuu bay u dala tahay ka dambaan halkiisii loo doosa jeclahay codsi baa ku diri karo cod haddaa usoo dumo wuxuu bay u dala tahay ka dambaan halkiisii inuu doosa jeclahay ninkuu yidhi idow mari ninkuu yidhi idow mari duusiguu tirsanayo laga daaya mooye wixii kalaba doogiya dacarbay kuuriyaan jidka dayntii hooriyo birilada dugiibaa dunida u sinayno cadi deeqa mooye wax kaloo cadi dooja mooye wax kaloo naga deeqo dadka lagaga ceeb baxo ninu dooni heli waa markuu buuxay doobigu markuu buuxay doobigu nin danaysta keligii markuu daatay kula dhibo dhagooma doonaa badlagu sido badhan heerka soo degay yahay heerka daba yaal hadduu kaaga jira daba mid horaad ku dubayshaa duluucdeedu waxay tahay intaa dayla qalataan inaad dalal ka maashaan dubaaqay ka weyntee dadkayga ugu soo gala duluucdeedu waxay tahay intaa dayla qalataan inaad dalal ka maashaan dubaaqay ka weyntee dadkayga u mid soo gala afataada deeli digsiiyee ku soo noqo duur ka soo gala baxay duurkeen soo gala baxay shalay daalikaa riday shalay daalikaa riday dalbaabuu xukumayee qaar daalkii xoolaha dekad iyo madaarkii iyo dowladnimadiisa ritaa ka daba yimid oo sida dawaadaha nimba shalay daalikaa riday dalbaabuu xukumayee qaar daalkii xoolaha dekad iyo madaarkii iyo dowladnimadii saritaa ka daba yimid oo sida dawaadlaha nimbo dhan u dilaacsaday degmadii cidiisoo kaligii ka diiqyahay dabna wuu ku haystaa dabna wuu ku haystaa iyo daydii tababaran dakli baa ka soo galaa dakli baa ka soo galaa danisa wax kuma qabo degamale war kama dego indamale wax lagu dayo nabadana dagkama laha mayda way dul yaallaa mayda way dul yaallaa aaduugslaya mayda way dul yaallaa aaduugslaayahay inuu igu dilaacana haddaan dahlaarkay
أذنكنا أذنكنا كتو قلوين دلغانا بحييو هل كان لقيت إلهيو دفتشق الكوريو كتاوين دباساتو دريا دداريو دين باسو كوري كلاي كوري باكو دين كلاي إسكتب وليك يوه بالله سبوك الله أذنكنا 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 كتو قلوين دلا غانا بحييو هل كان لقيت إلهيو دفتشق الكوريو كتاوين دباساتو دريا دداريو دين با كتوري كلاي غوري با كتين كلاي اسكتب وليك يو هبا لسكو الله دلوغ ديانو وحي تاي دلوغ ديانو وحي تاي ميزوين لي يا هي دنبي وبد لي يا هي حالك دول لي يا هي اسكو دايو الو دايرا موكو دارا سبيل كلاي نتوالى ليا دمبي وبر ليا حركة دولة ليا هي سكوت ليو يو دارا موكولا دارا تريكا ليا انا تيسا موكولي دارا تيكوكلي انا تيسا موكولي دارا تيكوكلي الله يبارك maxay damaanada in distoorka ilchiro
مكيت بعد الغفو محايدة ما ندى نبدو لا هم هالشي إنه دا عندي هاي ولا جد وضطري محايدة ما ندى قالت دمائل وجهي ندى الموقع بحكرة محايدة ما ندى دبتا إلو كدري كرو دبتا دو كسبتا هاي مدى كرابة دويتي محايدة ما ندى دوفان هدوكو إنه دونين لغو خرو سيقول لك دوفان هدو كعو إنو دوري لغو خرو سيبرو متباشلي أنا كايدا دريشلي دفاقي قلبو دا كلا مقاسة غارية نيكا دوتا لنيا سيدا حرب دورا دلوع ديادو واحي تاي دلوع ديادو واحي تاي مرات راي هتان بني دو دو كل كتيري دوتا وحرب سنيا دخيرو كوستو إنه ضروري إلتها إلوتو كتو عيلاتك